أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلام يا دماء ومد برنامج إلو بحرك وعليكم أما ممليون وان أفريا قلبت وحن شوقة مغالة بمباسة وان أفريا maalintii carafo waxaan maantay tacaawo galabta miyaan dhahaa waxaan u ducaynayaa ummadda iigu soo ducaysa baraha bulshada marka aan ku jiro ummadaha ku jira qaar way duceeyaan koo way caayaan koo way habaaraan maanta oo aan afurka u fadhiyo mtaqaanaayata iidal adxa ay tahay beri maanta aan soo malayn yaa baan waxaan u ducaynayaa ummadda social media marka iga daawato especially youtubekayga marka iga daawadaan ii duceeyay baan waxaan ugu ducaynayaa ilaahay waxaan idinka baryay adduun iyo aakharaba ilaahay inuu idin leebaalo ilaahay waxaan ka baryay waxa adduunka aad jeceshihiinna inuu idiin sahalo oo khayr ah waxaad aakhara jeceshihiin oo janna firdowsa u horeysana inuu idiin sahalo ilaahay waxaan idiin weydiinayaa awlaad haddaad leedahay inuu awlaadiina baax idinka dhigo ilaahay waxaan idiin weydiinayaa arsaaqad haddaad u baahantay arsaaqad waasaca inuu idin siiyo ilaahay waxaan idiin weydiinayaa caafimaad haddaad u baahantay inuu caafimaad idin siiyo ilaahay waxaan idiin weydiinayaa guur haddaad rabtaan oo gabar tahay oo wiil tahay ilaahay inuu guur khayr qabo oo xalaala oo daacada oo baari inuu ilaahay idin siiyo ku nasataan ood ku qaboodaan ilaahay idiin waxaan idiin weydiinayaa awlaad haddaad u baahantayn awlaad baari ah inuu ilaahay idin siiyo haddaad haysataanna awlaadiina inuu ilaahay baarina idinka dhigo idiina xafido ilaahay waxaan idiin weydiinayaa muraadkiina san oo suuban oo naxsiyaha inuu idin siiyo ilaahay waxaan idiin weydiinayaa qurbada iyo walwalka iyo dhibaatada iyo waxa adduunyada ka jira ilaahay inuu geeska ka mariyo ilaahay waxaan idiin weydiinayaa duruubtiinoo dhan inuu dhaafo waa inta aniga ijecel koomanka wanaagsan iisoo qorta wanaagga iisoo qorta inta ixumaysa iyo inta icayda iyo inta fiidiyowyadeeda qaadatana halkaana ka habaaraya ilaahay waxaan ka baryay amar degdeg ah oo aan soo daahin in ilaahay idin ku rido ilaahay waxaan ka baryay cudur jubsigiina gala oo aad garan weydaan meelu idinka yimid ilaahay idinku rido waa inta dulmiga igu maagta oo ama igu habaarta ama cajaladahayga qaadata ama igu aflagaadaysa baraha bulshada baan ka hadlayaa ilaahay waxaan ka baryay cudur jubkiina gala oo aad la yaabtaan meel laydinka soo gelay aad aqoon weydaan afarta qalba ilaahay idinku rido ilaahay waxaan ka baryay awlaad haddaad leedihin awlaadiina ilaahay inuu caasi ka dhigo oo barakada ka qaado ilaahay waxaan ka baryay guri haddaad leedihin inuu gurigiina dukuntaa ku noqdo ilaahay waxaan ka baryay haddaad indhaqabtaan indhuu inaydin ka dhacaan ilaahay waxaan idinka baryay caqliga inuu idinka madoobaado ilaahay waxaan idinka baryay inta dulmayso dulmigaad ugu dulmaysaan jasaa'idkiina jahanaba inuu ka dhigo ilaahay waxaan idinka baryay naaru jahanaba inaad ku waartaan ilaahay waxaan idinka baryay cadaabta ilaahay inuu idinka waraabiyo ilaahay waxaa idinka baryay inta xumahayga anoon waxba u dhiminin iska kay necab oo dulmiga igu necab ilaahay waxaan ka baryay yaa ay aniga iisoo qorta ama jarahayga u qaadata ama igu lugoysa ama igu necib ama igu fadeexadaysa ama qofkan la istaagaba tirahda saasay ku yeelaysaa aadan waxba iga ogeyn ama jecel inaad mar walbaba xumaantayda ka sheekaysid ama xumaantayda faajisid allaha waxaan kaaga baryay cuduran daawo lahayn inuu ilaahay idinku rido ilaahay waxaan idinka baryay adduunkan inaad ku fakhridaan aakharana jahanaba ku aadaan ilaahay waxaa idinka baryay waa maanta waa soomanaa waxaana u soomanaa ilaahay dartiis dulmiga laygu hayo iyo dhibaatada laygu hayo oo qof kasta markuu arko uu dhahayo oo maamuliyon saas maanaa moodayn oo maamuliyon oo intii igu horreysoo dhan uu cunayay waa inaan cafiska ay weydiisan allaha waxaan ka baryay wax ummadda idinka faquuqa ilaahay inuu idinku rido ilaahay waxaan ka baryay awlaadiina idinka urusa inuu isukin saaro ilaahay waxaan ka baryay maalkiina dukun daaku inuu ka dhigo ilaahay waxaan ka baryay indhihiina naxuuska in ilaahay ka yareeyo ilaahay waxaan ka baryay caafimaadka aad ku faaraysaan aad ugu caayaysaan ugu ceebeynaysaan inuu ilaahay idinka qaado cudur meeshiisa idin geliyo ilaahay waa laysbaranayaa runtaa idin sheegaya anigu wax aan idinku haysta malahan qofka jamalkayga daawada oo subscribe-ka tabanka sheerka isa haa waa leeyahay bas waxaan udhigi waayay social media ku jiraa ilaahay waxaan ka baryay waad aragtaa waxaan arkayay maantayto video la yidhi nin baa minnesota lagu diray imaam ah haye waxaa ka hadlayay cabdixakiin cismaan nuur baa ka hadlayay aniga cabdixakiin markaan u bixinayay madax iyo calool wuxuu igu caysanayay muxuu leeyahay masaajidkaas gabar hooyadeed baa waxay tiri mataqaanaa gabadhayda nin masaajidkan ku xirnaabaa waxaas ku sameeyey gabadhii bay habaareen aniga wuxuu intaa igu caysanayay soo dulmi ma ahayn cabdixakiin markaan madax iyo calool bixinayay
soo dulmi ma ahayn muxuu ku ogaa in laysoo kabsaday muxuuse ku ogyahay gabadhaan ninkan inuu wax ku sameeyey gabadhaan waddan sharciga joogtaa oo d n a la qaadayo oo wax la eegayo oo dowlad baa u dagaalamaysa aniga ma dowlad baa ii dagaalamaysay ma dad baa ii dagaalamayay ma dad baan u sheegay ma waqti hadda la joogaa waqtigan ka hadlayay ma garan kartaa soo waxa weeye asagu waa kii la masaajidyada uu maanta maagayo ama imaamyadu maanta leeyahay waxaasay sameeyeen lagu dilay uu ka sheekaynayo kuwii shalay aniga tii aniga shalay la igu sameynayay ee aan lahaa masaajidkan u dacwooday oo waa la iga hoos qaadi waayey waa igu cayayseen markaan idhi anoo yar oo lix jira oo sideed jira baa la isoo kufsaday oo saas la iyeerayna waa ila dagaalamayseen maanta waxa dhacayo rag wadana waa dhegaysanayseen anigana cay iyo dhibaataad igu wadeen tanaad ka warqabteen mise tayadaad ka warqabteen soo mid walbaba ilaahay ma oranin ummadaydeen run sheeg ummadaydeena uga qaado haye maxaa kuu soo haray gabar intaas maxkamadood la isaaray intaasoo dulmi la isaaray ma waxay idinla tahay waxa ilaahay baryadayda u aqbalo inay tahay wax idinka qarsoon ilaahay wuxuu baryadayda u aqbalaa oo qofkan carabka saaro oo ilaahay igaga aaraa waxa weeye dulmiga iyo dhibaatada laygu haayo oo cid iga celinaysa aysan jirinin oo raggu iika ay isugu kay tageen oo isu kay bahaysteen naaguhuna ay garabkooda u galeen laakiin waxaan idiin sheegayaa anigu shalayna waa noolaa daraadna waa noolaa anoo dulman oo aamusanna waa noolaa anoo dulman oo hadlay oo laysii dulmayna waa noolaha anoo maanta survivor ahna waa noolahay inta aan dib u noolaan doonana allah ka warqaba intaas oo gabar maanta la sheego ama wiil la sheego oo dhibaato lagu sameeyan qofkii albaabka u furtay in waxaa lagaba hadli karo waa maama milyon gaba la dhadhadho waa gabadhahan maama milyon baa laydhahaa barasho wanaagsan arlakacis baa laydhahaa barasho wanaagsan mataqaanaayeto kuinka dahab baa laydhahaa barasho wanaagsan waa gabadhaad ciilka aad ku dhigteen cawradeeda aad banaanka ku keenteen waa gabadha dulmiga aad ku samayseen magaaladii minnesota idinka guurtay iyadoo id habaaraysa minnesotana maalin walbaba dhibka iyo dulmiga mataqaanaa uu ka dhacayo imaamka masaajidka lagu dilay baa la yiri waa ogaadeen ayay meeshaan ka maqla maantana qolaa ii sheegtay inuu magaalada maray dad baa ii sheegay ninka dilay oo masaajidka ku xirnaadna waa habargedad soo waxaasoo dhan waxaa loo sheegaya wixii dhaca waa la sheegayaa laakiin ma xume eh markay naagu war sheegto oo war la huba sheegto maxay raggu noola diriraan maxayna naaguhuna garbasaarada ugu qaataano ay u garbiyaano u raacaan su-aal idinka idiin taalla idinkaa ka jawaabaya soo maaha idinkaa ka soo jawaabi doona anigus halkaanan ku daldalaya waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa waxa weeye dulmigii aad galayseen masaajidka aan u dacwooday macalin baa i fuulay oo i fara xumeeyey diintay u dan leedahay masaajiday u dan leedahay culimaday u dan leedahay ma macalinkii cagoolo ahaa ee habargidir galaati bartankeeda ku dishay ya ee xabadda la dhaceen ee dadka kalena galaaftay miyaa anigu dembi ka sheegayay idila tahaa oo intaan macalinkayga dembi ka sheegayay maan kuwa magaalada joogo oon macalin ii ahaynoo diin islaani baranin maan dembi ka sheego waxa weeye dulmiga ragow ragow dulmiga aad ku heshiisaan baydiisa waa kuwaad masaajidada dhexdooda idinkoo maanta america jooga masaajidka baydadka ilaahay aad dhiigga ugu daadinaysaan dembigaas yaa kow laga galay kuwin kartahab gabar baa masaajidkan inta dacwaysay baa laga habaaray aniga masaajididii layga habaaray ma ku jiray masaajidkani masaajidii minnesota layga habaarayay masaajidkan iyo masaajidyo kale ma ku jireen maxaa laygu habaarayay yaa galaadiiga la yimid yaa siilkayga waardiya ka ahaan jiray yaa markaan yaraa kastumaha ii qaadi jiray oo ii xiri jiray ogaa wixii galay wixii ka baxay soo dulmi maya waxay igu caysanayseen ay igu maagayseen ka xaxaabiya hadde dulmigaa dad ee aad iga gasheen allowda hadda aan idin maqashiinayo waxaan dadkan habaaraayo idiin maqashiinayaa maalin walba saasaan u habaaraa mar walba aan garto saasaan u habaaraa inta i dulmida ilaahow iga qabo ilaahow inta i dulmida iga qabo ilaahow inta isugu kay tagta iga celi ilaahayow inta i caysanaysa dulmiga igu caysanaysa iga qabo ilaahow inta i nicib iga qabo ilaahow inta waxaan qabo aan ka warqamin iga qabo ilaahow waxaad ogtahay aad caadil ka tahay dadka igu caysanaayo iga qabo ilaahow culimada ka hadli weyda iga qabo ilaahow caamada igu caysanaysa iga qabo ilaahow culimada igu handadaysa iga qabo waxaasaan daldali jiray ilaahow tolkayga kuwa i dulmaayo iga qabo ilaahow ilaahowdii aan qirsan jiray baan maanta anoo afuraayo idiin soo hor fadhiistay ducadaanna
أنا أود عينا يا أنت إجعلنا وحنا أود عينا يا ساسا أود عيا ولبي أنت إجعل الله إنه بركة أنت على وجه علس إله إنه أجرجاره أنت إيه متقنا يا أنت يعاون سإله إنه عاون أنت عرورته إنه أود عيس إله إنه عرورته وحفظه أنت الم أنت أنا أود عينا إن أنا هذا أنا قرني نبى وحنا أود عيا قوة إنه بدري يا قوة إيه اللي يا قوة إنها برود عيا قيب كان أود عين شري ما أنت قيب كان بنات الله سفرست أول قيب كان ودعا ينشري سما أنا قوة أنا إما قليم بنا أول ودعا ينشري كونا أهبار شري ما أنت الله بدي اسكو جفت عرف دي ما أنت أنصامنا أيام كو دعي كونا كو هبار ساسانا ما نوال بإذن كونا دعي إذن هبار وحان كان لاينا لتضي دي أما متقعنا يتو أنا محالدها خمتي دي تكتوب بيت الله تكتوب بحق وارتين ما حد تكتب يلا ما فهم بيا يلا مثل بلايا تالا قريه إن كشرن تاي مركان دين لها قريه إن ما يين تكتب قوة فريا أولادي إن ينالي إن يعرورتي إن ما تاي واحد تكتب فريا رجي إن حما ما يين واحد تكتب فريا دول مجا إجر رادين يسين مهشين مهشين ما هو الب ما قارتين دول مجا إله طاب أنا ما تقعنا قف كاسان دم بكذلنا يا إله يو ما مليون رجال لها ونعفي ما ترى هذا ولقيني يلين ما وقف عن تام لكن حيدين شيء غير واساس الدون كنا واسان آخرنا وين الله بنتها قفل بنا وحلا ترى إلهي بقى أنا أقول إنا بس أو ربنا عفرا أو ربنا عطر عصمنا أو إلهي إنا بريه أو ما أنت إلهي أصامنا أنت الدول ما يساي الله بندي كدعوه الله بندي كدعوه أنت الآن علي الدول منو إيه جاي تسان جزايت كنا كنا فردوس الله كده أنت أنا كأمان هلا جزايت كنا كنا فردوس أنا وحربانها وحان ربان صار أنا وقاوم بنا كسافر سنية حكى على هذي ما حكى على كتير هذي قدر تقاوي يا دان رحبته يا دان هلا يا دان أمسو يا دان سعلو يا دان أوسو يا دان أمسو يا دان مسؤول قرو يا دان سحرو يا دان كام حالي كده كقالي ما حاسة إني كتير نيجا قال يعني كأمان سي عروري اللي بعدنا عشرين كريم بصوب حيو ودر إما مسأ در ما بمليونة در أهلك عيسى در كوين كذاب كل قد أنا علي كل جين بريا هو يدين شيء كل أنا علي وحدين قصون أنا يلا مشر وأنا قلت له يا أنا أدري كين يلا يقول له الله بعيد لي أنا يمد لي والله يوصل بكرة لكن بعدين كم قبى أنا وجيري أنا وجيري وأود الشيء جيري وأود الشيء وأنا الشيء وأنا دمانية وأنا أوجه وندى إلى دمانية لكن لا تعبسي عبسي لا تعبسي عبسي يقول بتشين ميسي واكود له واحد يدلي كرت المره الله غفور رحيم باوحنا يدله وحنا نولاية يا تاس فرت يقين تبرت وح كل إيمان كايد قوية يقين تايد قوية إلهي الصومية إنه كون كان ليه كل هذا ين إلهي ليه أنت كل يا دار رميسان الباب كسوة نوفر ملها لكن تاساتي تي هي البانا قرحين عي هي هي الباساس ليه عي هي الب هي الدل هي هي المدل الله قصة بابا إلهي بواحد دل إلهي بحنا ولا إيه إلهي بكون كان سكال إلهي بعنتو دانسي ما رو البان تجا إلهي بيجي ما عشان تجي دون إلهي بيجيني ما أنت عايشة تجي دم عطنا إلهي بيدلاية إلهي بنا أم قنية إلهي بنهرتي سيستاجية حتى الأول ذهين تذكير إنتي أنا بعيدين ما لقيدين كأنا حنت هذي ولا يدين كأن نار الجهنم هي جنة الجحيم متقعنا مثل يجوعين شنو ذا إن قبر قادون روضة روضة شنو ذا كم ذوي هاي إنه نار الجهنم هي المكور قبتان واحد أختي الملاح أدونا إن نجح جنب نجح سنين سلا كي واد كواه سلا إلهي بان أمنا قانا أدرى عمرنا قانا وانا كون كتاب وانا أفريا مرة وانا خلا وانا وانا سويت كذا أنت أنا وانا خلا يا دي الله إلما بيع الله يعرفه حنا بالله يا جيت كتير دول مجد مسكتاي هو إيسو قرا يسمع فرها ساسة فرها ساسة يا أفكار شاشة يا سانكم يا عنده حساسة الذين كنت دعية كامن كأيقو صو عاية يسوع قرأ كامن كأيقو عاية أنت إيد دعية نسل جنة النعيم جنة الفردوس الله يدين جاي كعمه هنا كعمه بركة يسال الله كديبه ومد إلهي أنت إيد دعوة ما أنت نهدرت عاية لكن كامن ك أنا ما يدون كده كامن يسوع قرأ إنكر لكن وحنا كأكه الله السلام يا عيد ونكسن عيد مبارك أنت الحباري أن لهلو أنت الدعية أن لهلو إلهي وحنا كبري أنت الدعيين أسمع تهلهلو أنت أنا هبارين أسمع تهلهلو بلنتين نوا بلنتين وإنا صعب عدنا لما مليون بقفك سال عايشري كومك كو عايشري هلا يقصد دعيتي وإن سوا هي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.